ururka dhalinyarada ayaa samawada oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo sidoo kale arrimaha bulshada ayaa munaasabad ku qabtay xarunta dhalinyarada ee Soonyo. Munaasabadan ayaa daaranay sidii dhalinyarada reer Soomaaliland ugu shaqeyn lahaayeen bulshadooda iyo qarankooda iyagoo lacag iyo magac toona aan doonaynin, isla markaasina ay wadaniyadana sii xoojin lahaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka ururkaasi iyaguna ka waramay ururkaasi iyo waxyaabuhu ka shaqeeyo. Barnaamijkan qiimaha badan leh wadaniyadan ugu talagalnay ururka dhalinyarada ee Samoode wuxuu aasaasay muddo 2 sano ku dhow. Had iyo jeer waxa u caadaa inuu qabto barnaamijyo anfac u leh oo caweysimaa qaar aqoonta, qaar wadaniyadda iyo barnaamijyo kale oo dhaqankaba khuseeya, dhaqanka wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay aaladaha barnaamijyada sida bilaha ama activity-giisa dhowr biloodlaha ururka dhalinyarada ee Samoode uu qabto. Ururka dhalinyarada ee Samoode mar walba wuxuu hiil iyo hoo bala garab taagan yahay qarannimada Soomaaliland, isagoo u aasaasan in si mutadawacnimo leh bulshadiisa ugu shaqeeyo isagoon mansab iyo magac iyo maal toona ku doonayn. Ururku horta wuxuu ka kooban yahay 3 waaxoodood, waaxda tababarka iyo waaxda barnaamijyada iyo wacyigelinta oo ah barnaamijka soo aasaastay barnaamijka caawaynu gebigeenu fadhino iyo qaybta arrimaha bulshada. Ururku runtii waa saa uu gudoomiyuhu sheegay wuxuu aasaasay 2 sano. 2 sano uu aasaasay yahay waxyaalihii uu qabtay iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyeyba waa la duubay, xogona waa laga hayaa, sanad guurada ururkana waa lagu soo bandhigi doonaa. Horta ururka Samoode in badan waa maqasheen, waayo maanta nuguma cusba, waayo waxaad aragteen in badan isagoo meelaha wareegayo meesha hore arrimo hore waxyaa badan soo qabtay. Sidii horaba nuugu sheegeen maxayse gudoomiye Cabdiraxmaan, ururka horta maxay aaday wuxuu jiray muddo 2 sano ah. Takala ah maxay aaday ururku wuxuu noo qabtaa waxyaabo badan, wuxuuna yahay wuxuu ku dhisan yahay ama uu yahay ama ururka Samoode lagu soo hagaago, waayo meelba waxay leedahay meel lagu soo hagaago, inuu yahay urur qaabilsan arrimaha bulshada, una taagan 24 saacadood inuu caawiyo dadkiisa tabaalaysan. Si kastoo ay ahaatee ama u tabaalasayba, wuxuu u taagay markaste diyaar inuu yahay, heeg inuu yahay dhalinyarteenu badankeenu waxay nuu hanqal taagaynaa wadamo shisheeye dadkii lahaa qurxisteen u hagaagsteen, taaduna yacnihii yaad kasii caradhisan leedahay tan dadkii lahaa uma soo jeedeen. Dadka iskale qayb baad ka tahay, qof kastaana awooddiisa intii ah ayuunbuu qabtaa ayuu hagaajiyaa. Markaa waxaan odhan lahaa dhalinyaroy iyo inaan mar walba raadinin lacag iyo inaynu xoog shaqaysanno, aynu mar walba ku dadaalno inaynu gabadhiina waxaa halkaasi ka hadlay Hiba Nuura oo ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo Xamse Tulaale oo ah qoraa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Anigu hawshan markaan bilaabayay umaan bilaabin inaan abaalmarin ku helo, inaan magac ku helo, in laygu buunbuuniyo, inaan dee dadka kaga dhex baxo abaan doono inaan magac ku doonto kale. Laakiin waxaan u qabtay in waxay ahayd waajib saaran oo aynan dadkaygiiba wax ku soo kordhin karo. Waxaan ku soo kordhiyeyna waxay ahayd wax aan waqtigaygii aan iska jaray iyo aqoontaydii aan dhigtay oo aan dadkii aan in kastaanan aqoon weyn ku celin, haddana wax yar oo aan arkay inay dee fursado badan baa ka bannaanay intii aan qaban karaayay oo keliyata aan anigu aan qabtay. Markaasi anigu horta ismalihii wax weyn baan qabatay, laakiin dhalinyar ahaan qofku marka uu dhasho waxaa loogu duceeyaa Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Qofkaasi markuu uu koro waxa uu wax ku bartaa imalacaamada ku bartaa iskuulka ku bartaa ilaa heer jaamacadeed uu kaga baxaana waa dalkiisa, ma sheeginkii meel shisheeye taga. Markaa waxaa looga baahan yahay inuu isagu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisiiba uu anfaco, oo aqoontii uu bartay iyo shaqadii uu ku qabsadayba uu ku anfacayo. Lama odhan dee dalkaaga lacag ugu shaqee amba howlo kale markaad ku dangaadho ka bax. Markaa qof walba waa waajib saaran inuu u shaqeeyo dalkiisa, haddii ay noqoto inuu xooggiisii ugu shaqeeyo, aqoontiisii ugu shaqeeyo, uu weliba xaggii caafimaadka uu isagu hadduu dhiig shubo qof dee weli maan arag dhiig iibsanaya, laakiin qofkii dhiiggiisi xitaa waxay u noqonaysaa dee wuxuu dadkiisii iyo dadkiisiiba uu ku anfacay bay noqonaysaa. Markaa
وواجب سارن قفل بين ودتك يسوي شقية والدك يسوي شقية حق الدين تيساوي كشقية كلي ودنيا مرك الله يرضى دمان تلمي دريم كرينا معنا هي قيمة إلا ذي سوت نوردك كورين كا أدين غطى حويا دقاب كنوس وكرنا يوني كسو كرين ودنيا دوح الله يرضى أو قبيل كوه هالشيء يعني هو بدني أود وحوي أنا بين إني باور جريني مركا يعني حقيقة ده بيسكو شيء جيو سيجارة موضوع أنا نقعد أنا يا واحد شيء أو أنا كسي قاعد أنا يي ما لقيش إنه عيب وقف وحوي عند الكيسة كشان كريا صدق غضب كسوري غضب كوه بس نقول أنا يا وما لقيش هانتيا إن قفوا هانتيا أولي هي غرتي مغرتي ده بقى وحوي عند الكيسة كشان غضب كله بضح نقول أنا يا مالقش مسكحه يعني إنه قفك مسكحه ديسا وكم مالقش هذا قدرك استحاضة نقول إيه سوينا دين عشر بحيو يهاي ودولة دلفت جدي وحكوا سعر يسي operation كان بحري ما هاي قبنا يسا أي وحويان وقف ضغطه